guurku waa mid ka mid ah marxaladaha ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha. Laakiin ka war haddaan kuu sheego dadoon ugula nool dunida weyn oo ku xira guurka shuruudo aad u adag oo ilaa aad ka gudubtid aadan guursan karin iyo kuwo kale oon guurkaba u fahansanayn si aad adigu u fahansan tahay. Waxaana waa dadkan maanta kaaga sheekayn doona qaar ka mid inaad ku qusli doonto ood la yaabi doonto, halka kuwo kale aad ilaahay ugu mahadcelin doonto inuu islaamka dhigo. Hamar tribe ama qabiilka Hamar ee ku nool koonfurta Itoobiya waxaa dhaqan u ah in ninku markuu go'aansado inuu guursado waa inuu marka hore ku guuleystaa inuu ka boodo 4-5 lo' oo is-ag taagan. Haa, saad maqashay lo', laakiin la yaabku intaas kuma eka ee waa ininkii qabiilkaas u dhashay aan loo aqoonsanayn inuu qaan gaaray ilaa uu lo'daas ka boodo hadduu xataa jiro 4 sano. Ma yaaban tahay iikaadi wiilays ma gaari? Intaas waxa ahayd ragga, laakiin su'aashu waxay tahay muxuu yahay dowrka ay dumarka ku leeyihiin guurkooda? Marka ninku isku diyaarinayo inuu ka boodo lo'da subaxda hore waxaa baxaya gabdhaha qabiilkaas waxay aadayaan baadiyaha u dhow. Mid kasta oo ka mid a waxay soo jaraysaa ulbo usha ay ka adag tahay. Inta saf dheer soo galaan ayay mid kasta oo ka mid a ushii ay soo jartay waxay u dhiibaysaa ninka si uu u garaaco. Midda ugu adkaysiga badan ayuuna hadduu guulaysto guursanaya oo nasiibkeedu siinayaa. Inta isagu boodayana mid kasta oo ka mid a waxay dhex xaragoonaysaa qabiilka iyadoo dhiiggeeda ku faanaysa. Qabiilka kaleys ee ku nool waddanka Bulgaariya waxaa dhalinyarada qabiilkaas mamnuuc ka ah inay ka guursadaan cid qabiilkaas ka baxsan. Arrinta layaab kaleysa waxay tahay inay leeyihiin maalin gabdhuhu si aad isku soo diyaariyaan oo la qabto sanadkiiba hal mar. Maalinkaas waxaa meel bannaan ah isugu yimaada gabdho isa soo qurxiyey iyo wiilal mid kasta qiimo gooniya wato. Gabar kasta waxay rajaynaysaa inay meeshaas nin ka hesho, halka nimanku abba midday ka helaan oo ka mid a gabdhahaas is soo qurxiyey ay iibsanayaan qiimuhuna wuxuu u dhexeeya 10-15 kun. Saaxiib, haddaadna ilaa hadda yaabay waxaa la soo gaaray waqtigaada yaabi lahayd. Haddii qarashka guurku kuu adag yahay ood la adahay meel aad ka keento, ka war haddaan kuu sheego in ragga jasiiradda Jaawa ee waddanka Indonesia waxaa shardi ku ah wiilka hadduu rabo inuu guursado waa inuu keeno 25 sayn ama 25 dib jiir oo uu soo dilay. Haa, waa run saad maqashay. Waxaa laga rabaa hadduu rabo inuu guursado inuu meher ahaan u keeno 25 sayn ama dib jiireed uu soo dilay. Laakiin sababtaan kuu sheego intaadan yaabin saaxiib, waxaa jiri jiray boqol jasiiraddaas xukumi jiray, waxayna ahayd jasiiraddu dhul beereed, waxaana fare aad u kulul ku hayay jiir waxay beertaanba ka xalufin jiray. Laakiin boqorka ayaa u arkay arrintaas inay xal u noqon karto jirka dhibaatada ku haya jasiiraddaas. Dabcan gabar kastahay waxay jeceshahay inay maalinka arooskeeda si aad u qurux badnaato, iyadoo waqti aad u fara badan gelisa isdiyaarinta iyo qurxinta jirkeeda. Laakiin waddanka Scotland qaybo ka mid ah arrintu saas way ka duwan tahay. Maalinka arooska, gabadha saaxiibadeed waxay jirkeeda ku shubayaan wasakh kasta oo aad malaysan karto. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Waxay aaminsan yihiin in haddii gabadhu ay u dulqaadato maalinka farxaddeeda in la wasakheeyo wasakh lagu shubo, inay u dulqaadan karto dhibaatada iyo culayska iyo mas-uuliyadda uu leeyahay guurku. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in ninka ku raba gabadhan iyadoo saa u foolxun oo jirkeedu saa u wasakhaysan yahay uu diyaar u noqon doono in u tahay nolosha ka dhiman farxad kula dhammaysto. Kaba saaxiib, haddii maalinka arooskaaga lagaa ilaaliyo inaad dhoola caddayso ama lagaa dareemo wax yar oo xataa farxada. Qaybo ka mid a waddanka Congo waxa caada u ah in labada qof oo arooska aysan muujin wax farxad ah. Haddii mid ka mid a dhoola caddeeyo ama wax farxad ah laga arko, waxay la micno tahay inuusan guurku dhabka ahayn oo iska cayaarayo, guurkaasina meeshaas ayuu ku baaba'aya. Farxad laga ilaalinayo farxad, runtii adduunkan wax walba waa lagu arkaya. Saaxiib, si aad ugu caddayso xaaskaaga inaad jeceshahay, maxaad adeed ahaan ugu keeni lahayd dahab, gaari, guri? Qabiilka Dane ee waddanka New Guinea, ninku wuxuu soo jaraa qaar farihiisa ka mid a isagoo hadiyad ahaan uga dhigaya xaaskiisa si uu ugu caddeeyo inta uu jecel yahay. Iyadoo marka u dhinto ayay jirtaa faraheeda qayb ka mid a si ay mar kale ugu abaalgudo jacaylku nolosha ku tusay.